رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية حمزة عبد بري أيام ما انتهى فوري امتحان كقرن كي شهادة دكسي سريع فصل كلاوي توانات ويقال يان أرضي قاري سيصدن يتضوكون صدن استديد أرضي وقهرين وزيرك وحبرشة هداية تعليم تسريع حكومة الفدرالية فارح عبد القادر والله اللي ورباهين تأيا الشيغي إن أرضي دي سند كان إكب دينيهين سندية هوريسيد وكالانا قوة عصب إكسو كردين قوة امتحان كالوغل إيا سند كان waxa uu sheegay in iskuulada ardayda ay dhigato tir ahaan ay gaarayaan 736 dugsi halka shaqaalaha macallimiinta iyo kormeerayaasha imtixaanku ay yihiin shaqaalaha ka tirsan wasaaradda waxbarashada hidaa iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya lixdii bil u dambeysay ayuu sheegay wasiir Faarax Shaah Cabdiqaadir in laga soo shaqeeyo hooshan isaga oo ballan qaaday in muddo kooban oo toddobaadyo gudahooda ay ku soo gabagabeyn doonaan sixitaanka ay soo gudbin doonaan natiijada isugayaan ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay fasalka 12aad oo maanta ka dhacayo gobolada dalka intooda badan iyadoo wax badan lagu soo kordhiyay sida uu sanadkii hore ahaa marka la eego tirada ka qaybgalayaasha oo sanadkan gaartay 37,038 arday tirada xarumaha oo 136 ah tirada dugsiyada ka qaybgalay oo 736 dugsi ah tirada shaqaalaha kormeerayo imtixaanka oo maamulayo oo 2807 iyo tirada ciidanka booliska ee ka howlgalaya amniga iyo ilaalinta imtixaanka oo 2706 Xamse Cabdi Bare Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in xukuumadiisa dan qaran ay fulisay ballanqaadkii ahaa inay muhiimad gaar ah la mid ah tan sugidda amniga ay siinayso waxbarashada isagoo u bogaadiyay qaabka loo agaasimay qaadista imtixaanka iyo diyaarintiisaba sanadihii u dambeeyay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si joogta ah waxay u qaadaysay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyadoo ka qaadaysay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland oo sheegtay in uu kala duwan yahay manhajka waxbarashada ee dowlad goboleedkaas iyo kan dowladda dhexe waxbarashadu waa heerar weyn oo xukuumadu ay maxaan ku dhahay aragto sida amniga ay muhiimadiisa loo siiyay in ay lagama maarmaan tahay in asagana dhinacan kale waxbarashada loo siiyo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah